Thank you.
Ahí. كان في عضين تايين وسيدين كان في عضين تقفت وحي ويدينيسها هدو قفت عضين كرا
isagu ku calaamadsan karo isagaa toostagaya meel qarsoon oo uu kusoo calaamadanayaaana awoodi karin waxaweye waxaa u calaamadinaya muraaqibiinta saddexdaa ee fadhiya halkan ayaa iyagu ku calaamadinaya oo weydiinaya qofka xisbiga doonaya marka sida ka muuqata ilaa hadda waxaweye si laysla ogyahay xitaa dadka aan kuhay aan garanayn meelaha ay calaamadayeen way badan yihiin dadkaas runtii xaqiiqatan aada ayay badan yihiin halkan waan ku sugnaa ilaa bad waxaweye waxaan aada u arkayay dadweyne badan oo aan garanayn calaamadsan oo loo calaamadanayo yani taas waxay caddaynaysaa inay aada u badan yihiin dadkeennuna waxay u badan yihiin dad umiyina oo aan ahay inaan qorin laakiin doonaya inay muhay wabedelisbeddel sameeyaan doonaya inay muhay madaxdooda doortaan insha allah waxaan doonnaa idiin soo gudbino muqaalo kala duwan insha allah haddaan nahay warbaahinta jeegtaan insha allah waxaan doonna idiin soo gudbino goobaha yani laga codaynayo sida ay u dhacayaan si ay aad ogaataan halkan maxaa ka socda shafaafiyadda jirtaan doonanaa inaan ogaano maadaama aan warbaahintii nahay yani waxa weeye inaan soo gudbino muqaalada dhabta halkan maxaa ka dhacay sidee baa loo codaynaya darajadee baa la maraya dacdada caalamka joogtaan insha allah anaka insha allah idinkaa qabtiri doona yani baahiyaha idiin dabooli doona insha allah tuula lyow ila caawa waxa weye waan idiin soo gudbinayna insha allah biidni illah alkariim facebook weli markaad nagala socotaan ayaad nagala soconaysaad insha allah waxaad isku dayayna inuu sii shaqeeyo maalmaha soo socda biidni illah alkariim haddii halka naga weydaan oo ay balaaba dhacdo inaad naga weydaan lixda maqribnimo haddii ay noo suurogal weydaan inuu sii socdo waxaad nagala soconaysaan jiritaan dotcom ayaad nagala soconaysaan mareegtaasaad nagala soconaysaan insha allah waxa weeye weli waanu idiin soo gudbinaynaa goobo kala duwan ayaanu tegi doonaa waxaanu ku sugannahay dabcan saanu sheegnay burco ayaanu ku sugannahay waa goob cod yani codbixiyayaashu ay isugu yimaadeen saacadu waa sagaaladii hadda sagaaladii subaxnimo xilliga magaalada buro waxaa idinla socodsiinaya cabdimaalik sheekh muuse cabdoon daawasho wanaagsan wixii aad su-aalaad qabtaan insha allah waxa weeye faalo ayaad ku qoraysaan insha allah waxa weeye waa idinka soo jawaabi doona biidni ilah alkariim isku daya marba meeshaanu joogno iyo sida goobta aan muqaalka kusoo gudbinayno iyadoo cinwaan iyadoo qoranaya xagga sare aad u tegaysa imika xagga sare waxaa ku qoran toos doorashada somaliland xariijin burco haddana waxaa dhacaysa dad la weydiinaya goobta waan صلاة سمعنا وسمعنا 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 وسم
dawdayaashan waxaan nala socdaa sayn sheegnay waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha codka maxaa lagu bixinayo waa magaalada burco waa doorashadii somalilan ee madaxweynaha waa 13 bisha 12-aad 2017 maanta dadweynaha somalilan in ka badan 700,000 oo qof waxay u soo dareereen inay kala saaraan 3 nin oo doonaya madaxweynaha somalilan inay u noqdaan waa muuse biihi cabdi iyo cabdiraxmaan cirro iyo faysal cali waraabe saddexdaasay dadweynuhu maanta kala saarayaan oo codkooda ku kala saarayaan waxaay codbixintu bilaabatay aroornimadii hore saaka waxaa lagu wadaa 6 maqribnimo haddii aan wax kale lagu darin inay soo gabagabowdo oo ay la bilaabo in maxay sanaadiiqda la xidho si loo bilaabo tirinta runtii indhaha yani reer somalilan waxa ay halka waxay soo eegayaan doorashadan ay soo eegayaan waxa weeye waxaa la eegayaa sida ay u dhici doonto warwar baa dadka qaar haya laakiin alxamdulilah ilaa iyo hadda wax warwara ma jiraan amnigu wuu sugan yahay si fiican baa loo shaqaynayaa dadweynuhu runtii mas-uuliyad bay dareemayaan safafka ayay taagan yihiin si nidaamsan goobaha gudaha markaad soo gashid shaqadu si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda waxa muuqaalada aanu idiin soo gudbinayno aanu aragno insha allah natiijo ayaa ka soo bixi doonta maalmaha soo socda madaxweynaha cusub ee somalilan waxa uu ka soo baxayaa waraaqaha la jarayo ay dadku ay ku qorayaan calaamadinayaan iyo musharaxa ay u badinayaan waraaq kasta waxa weeye 3 calaamadood ayaa ku qoran saad u jeedaan xisbiyada oo hawl sarreeya dhulka baa u sarreeyan kulmiyaa ku xiga wadani baa ku xiga muwaadinku meesha uu doonayo hortiisa tusaale ahaan ka yani uci doonaya halkaasuu calaamadinayaa calaamad buu calaamadinaya ka kulmiya doonaya halkanuu calaamadinaya ka wadani doonaya halkanuu calaamadinaya marka dadweynuhu inna way calaamadsanaysaa inna waa la hagayaa runtii hagitaan laysla og yahay sida ka muuqata oo muraaqibiinta 3 halkaa fadhiya ayaa loo geynaya iyaga ayaa weydiinaya iyadoo laysla dhayahay guddigna la joogto weydiinaya halkee lagu calaamadiyaa marka meeshii uu doonayay ayay u calaamadinayaan qofka kalena halkan wuxuu ahaa ku soo
وهكذا نلقي ليا ناس هنا بس نلقي ليا برتن أيوة كقرية قلنا كواو ديار هل كان سوق على مثلا يكذبنا وحوي هل كان صندوقا لسلاح هي دحر يا لا أيام ما هي الجوردة يا صندوق قاس يا الجوردة يا صندوق قاس ضد كود حياة أو يعني عاجة ولا سلاح هي شفافة أو واحد كتشرة يوحي دها كتشرة إن أنا هنا كتشرة لسلاح قرن هي أيام هويين كروتي هويين بدن أيا ساكة أنا لك ولا ناي أو شقايو كي بريها كيمي أو عضينية يعني وحيالها روتي نسوي تيمي كم بديه هويين كاو بدن أو رجع كاو بدن بعد صورة لسا مغالطة أنا أركينو أنت سوق لسا الحمد لله رسول الله الحمد لله